بسم الله الرحمن الرحيم كلن توعنا وناكسن داوديال كوسو دوادا برامج اينو غهلينو هرمركا يهولها اي قبطان مامولكا قبل كابنادر قدوميها قبل كابنادر انا دوقا مقدشو ايا وحا ودقح ديقاي ودلام يا اسكو حرتا اسكو اسكا علي كمين إلا يا وددا ورشدها وحا اينا هرمرتا تولدا عيارها استاديو مقدشو دوقا مقدشو ايا وحا وصوحري tartan ka socday bishii barakeysan ee Ramadaan degmada Boondheere ee gobolka Banaadir dhanka kale barnaamijka waxa aad ku daawan doontaan gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir ayaa waxa uu furay tartan kubad cagta ah oo loo qabanayo lix waaxood oo ka tirsan waaxyaha degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir aan ku bilaabay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqam qudisha Cabdiraxmaan Umar Cismaan injineer Riiso ayaa waxa uu qaar ka mid ah shacabka degmada Warta nabada kula hadlay goob ay isugu soo baxeen oo ahayd dhagax dhiga wada laami ah qaar ka mid ah dhalinyaradii halkaas ku sugnayd ayuu la hadlay waxa uuna ka hadlay muhiimada maalmaha xurriyadda ah ay u leedahay dadka Soomaaliyeed iyo bulshada qaybeed kala duwan maalmihii xurriyadda lagu soo socdo u baahan inaan muujin taagno u baahan in qof walba kaalmiis ka qaato dad annaga nalamida ayaa u soo dhintay gobolnimadan waxa iska saaray dumistihii u soo halgamay maanta waa maado qof walba Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa inuu noqdo muwaadin dhab ah uu istaaga maalmihiisa xusuusta awowayaashood inaysan macno darro u dhimanin diiga u daaday inaan tusnaana laga rabaa sidii aan ku tusay lahayd waa inaan isbuucaan wacyigelintaasi iyo bulshada kaalinteeda ka qaadano bulsho waa mahadsantiin soomaaliya ha noolaato noolaada gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahin Cumar Madale Ibraahin Dheera ayaa waxa uu soo xiray tartan kubada cagta ah oo loo qabanayay lix waaxood oo ka tirsan waaxyaha degmada Yaqshiid ee gobolka Banaadir ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Yaqshiid Cabdiwali Cabdullaahi Maxamed waxa uuna ka warbixiyay sababaha ay u qabanayaan tartanka waaxyahaasi loo qabanayay gobolka Banaadir waxaan leeyahay isoo dhawaada ku soo dhawaada garoonka Sporting ee waaxda Tawfiiq ee degmada Yaqshiid fasalka waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu mahadceliyo qiimahan iyo munaasabadan sporti oo ay ku tartamayaan maanta waxaan furaynaa gudoomiyaha uma furi doonaa tartankii sportiga ay ku tartamayeen lixda waaxood ee degmada Yaqshiid waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa gudoomiyaha sportiga degmada oo ku dhiirray inuu mar walba u istaago sidii uu uga yacni miro dhalin lahaa wixii loo imaday sidoo kale waxaan rabaa si gaar ah inaan ugu mahadceliyo gudoomiyaha ururka haweenka degmada Yaqshiid oo iyadana u taagan mar walba u diyaargarowga ama soo dhaweynta martida noo timaado degmada noo timaado gudoomiye ku xigeenka maamulka iyo maaliyadda gobolka Banaadir Ibraahin Cumar Madale Ibraahin Dheere ayaa waxa uu sheegay in ay wanaagsan tahay in dhalinyarada loo qabto tartan kubada cagta si ay u noqoto isdhexgal bulsho dhammaantiin waan salaamayaa si gaar ah waxaan salaamayaa gudoomiyaha degmada Yaqshiid Cabdiwali Shirbow cayaaruhu waa astaanta nabadda nabaddana waa furaha nolosha haddii aan la helin nolol maxaa suuragalaya marka sportiga in la xoojiyo oo ay tartamaan dhalinyarada Soomaaliyeed waxay u tahay astaan in dalku uu yahay nabad yahay madaxda gobolka Banaadir
وأنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك وقتي أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا أقول لك أن أنا عياره ترتنكا دونكا أم بأفريقيا ويكارتي وحال أصوا ودقال كان للرجالي الحمد لله ما تسوى مالي وصلبت وحرمنا دمتة إن أستغنو سيد الله لها سوى مالي ذي هراء ورحت بنت ضد بدن أو جهورتي ذا أو دنيا وحيلا يابا يعني ولو معنا ما نعرف سوامالي ونبدا لكن أنا وحان وحان كمن لهن بدك سوارك ودك يو كردبين يو أمن له هذا الشيء الأدب ما سنتين وأمرك يقول رأسي يعني ما ذو عليها degmada yaqshid waan mid laakin meshan joogo maanta waa markii ugu horeysay rutii waxa ay muuqato dad Soomaaliyeed oo ay ka go'an tahay inay garab istaagaan sportiga aad baan kugu mahadcelinayaa Riiqashid maanta iyo markal iyo markana waa ili ima doona mahad ayaa hayl gaadho waan salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu duqa muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka banaadir ayaa waxa uu dhagax dhigay wada laami ah oo isku xirta isgoyska cali kamin oo hormarta tuulada ciyaaraha stadium muqdisho iyadoona wadadaasi gaartay ilaa iyo wadada warshadaha ee magaalada muqdisho gudoomiyaha ayaa waxa dhagax dhiga ku weelinay wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Qadiijo Maxamed Diirye ugu horeyn waxa goobta ka hadashay gudoomiyaha degmada Warta Nabada Zainab Xabsi rafweynu ah wadadan maanta uu maamulka ee gobolka Banaadir iyo madaxda qaranka wasiirada dhalinyarada isboortiga ay nagala joogtay guud ahaan inta kale ay nagala qayb qaadanaysa bay dhagax dhigayaan wadadan oo ah wado taariikhi ah qiimo badan ugu fadhiiso shacabka Soomaaliyeed ee aanan ahayn kaliya degmada Warta Nabada ee ah degmooyin fara badan sida degmada Yaaqshiid degmada Dayniile iyo guud ahaan degmooyin kale taba u ah halbowle weyn aad aragtaan waqtigii burburkii intii uu jiray sidii dayacaad fara badan ay uga muuqatay wadadan hormarta stadiyoga Muqdisho ama Sportivo oo ah kasoo bilaabaneysa isgoyska Cali Kamin kuna ekaaneysa dhismaheeda hadda isgoyska kaleeta ee ifka xalane sharaf weyn bay noo tahay shacabka degmada Warta Nabada anigoo ku hadlaya iyo madaxdoodaba in aan maanta jaaniskan u helno arintan oo ah arinta dib u dhiska dalka ee madaxda qaranka ka wada go'an tahay sidii bilicdii iyo kala dambeyntii iyo nidaamkii dawladnimo dib loogu soo celin lahaa hadaan hay shacabka degmada Warta Nabada waxa inaga go'an ilaalinteeda iyo maxkamad qabkeeda iyo dib u habeynteeda intaba waad aragteen bil ka horbay ahayd markii gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo hay'adda NIS dhamaan ay ka wada shaqeynayeen in waxa la yiraahdaa soolarada lagu xiro solar light-kii la xiray haddana waa la fikiray muddo yar gudaheeda maxaa meeshan looga baahan yahay waad aragtaan in maanta dhagax dhigeeda laba bilood gudahooda go'aan looga qaatay in la dhagax dhigo oo laami la saaro waxay taasi muujinaysaa in shacabka Soomaaliyeed baahidooda sida ugu dhaqsiyaha badan ee diyaar u tahay dowladda federaalka inay uga jawaabto hadba caqabada meesha ay ka heesato iyo guud ahaan quruxda iyo bilic soo celintii ee caasimadan muga iyo muqaalka ku leh waddankeena Soomaaliya waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa cid wala cidii ka qayb qaadatay ee wasaaradda dhalinyarada isboortiga ha noqoto wasaarad Qadiija oo markii ay imaaday dardargelinteedii iyo howlaheedii wax badan laga arkayo isboortiga dhankiisa garoonka iyo howl ka socoto dib u habeyntiisa socoto muhiim bay u tahay wadadan dhismaheeda iyo in ay bilicdeeda dib ay u soo laabato waqtiga oo aad u kulul shacabka oo maxaa la yiraahdaa madaxda qaranka oo shaqooyin badan iska leh waxaan rabaa re Warta Nabada waxaa inaga go'an ilaalinteeda deegaankeena iyo dib u habeyntiisa waa mahadsantihiin cid walba cidii ka qayb qaadatay boqolkiiba boqol waxaan leenahay abaalkaas waa idinkaga heenaa waddankaana
وحاكو أن ماذا حديث إني وحكسو عليان إنسان لقاش خيصانين شعب وحوبه هني هين مروا البلد ترجمه هانقطه إسقران كي قروح ضبطنايو ما أنت سجن هالكان أكو أرك دونتان دي بهبين تيسي كسعته وجود هان أنت كقيب قاضتي إن أيقنا مركل مرسى حد بعن ليه هوا ما هتسنتهين الله إذا لقرب قلو إن هبيني مالين وتجنانو أن أود تجنانو دي بديس كذل كينا ما سنتي سلام عليكم قدوميها قبل كبنادر أنا دقة مقدش عبد الرحمن عمر عثمان جنرالي سوى يا شيء إنه وددن أي تهاي هالبول شعب كنا أي مهم وتهاي مامل كقبل كبنادرنا أي كقولستن اسمها ودوين كردون أينا وددن قيب كتهاي وجدا مر وزير وددن وده هالبولوا عاصمة وده هالبولوا واستاذ مقدش وقران كي مهم كها رنتينا جهزي ديراد او قشي اسبرتيبات ان ديبلوسو عليو داني اردو اي اسبورتيو لغوهر مرينا ما انتا اي مرقاتي كتاهاي اين اسبرتيبه كليا ان لو دي اعترين لو دي سهنين لكن ان كفكرينو ودوين كي عاسمة دي بلع دي دابا او داني اردو مهم واه ماركا انا مامل في قبل كدانا مامل في شعب كنا مدبو حان ودني ديبوليسكا عاسمة دا وددان وددي السقالات لامئة عاصمة لغير جليه مدوسانا دي برا ودريم كرتان سيدا هرو مركا ومرو البوس عدو مر هدي دولد دي شعب كان هاي سنو عين فرماجانا وهرمود نوغوية يريد وزارة غيره ودريم كرتان سيدا لو دي رجليه دالين رضا يسبورتي هوين كبا تانا مرقاتي وحكتا هاي وشقين تدو امامل في قبل كي وزير دالين رضا ومرو البوتا عين هرو مرينتا دالين رضا يسبورتي وددان وود مهم وا dhalinyarada sportiga waa wado halboolo ah marka waxaan aad ugu faraxsanahay in wasiirada aniga maanta aan halkan joogno bulshadeena aan tusayno in wadadan oo laami ah maanta la dhagax dhigay muddo bil gudahoodana la rajaynayo wado oo dhameystiran hadda koorna waa la socotaan oo nalalkii cadceed ayaa halkan laga hirgeliyay marka horumarka caasimadu waa talaab talaab anaga hore u soconayna عدي قصودا هرم مركز عاصمة دودي دنا أيجى وطلع أنجا أن هل عدو أن لا نسوا ماله دنا هاي وكوها هرجع سدنا بديت كه مركز إنت أنا كلو حنا يقان هرم مر يو دبديس يو أنا وكيف فكرنا دل كان أو أن هرم مر واستاهلوا لجارسي وما سنتين وقدم بنتي قدوميها قبل كبنادر أنا دقة مقدشة عبد الرحمن عمر عثمان إنجنيري سو أياسو حري ترتن كسعودي بشي بركيسن إي رمضان دقمدا بون ديري قبل كبنادر وقهرين وحاهل كاسي كهذا شي قدوميها دقمدا بون ديري سينب محمد وهلية مرنا وحي هاد عيار تكوبكا ونوع هاين جلتي يعني جوكتا سند والباء ورمضان إلا خمتون ساسي تاي هدنا لبا كوحود أي إحايا لبا دا كوحود منو دانت لنمحدلين تا عرساتي قلبتي عيارين محايا تعاوى يغنى كوبكي هل كان الوصينا إن شاء الله مدنا وادا ليردي مدنا قدو مية فرحدو إني نوتهاي وسي شرف بضاني نو قد عدي سي قرق بضاني نو قد عدي تسوق يبقل كيننا مهيم ونوي هاي إن شاء الله تعالى وقدم بنتي قدوميها قبل كبنادر أنا دوقة مقدشة كقريب جلي مناسبة دي لو سحري ترتنكي كسعودي بشا بركة سنة رمضان دقمة بون ديرة قبل كبنادر يا شعب كدقمة بون ديرة هالكاسي كل هاللي. قاسم أقول تمان سرين تكره إيوه تاني رلا إمامك إيوه دقمة قدامنا يسوع قدومي زينة تمان تيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عاوة وادو جدان وحكا شدان تهي دقمة بون بون دارة وليبا وادو جدان دان يردي قبل كبنادر إني أوسو جيستين هرو مركا إني أوسو جيستين إسنحقال كبلشادة إني ديار ويهين عاصمة دانين ألتر سنة عاصمة دانينك هبابك أوها بون ودان يردنا رنتي وقت قود مهيم سن واسبورتك اسبورتك وعافمات وحكينا إسنحقال بلشو wuxuu keenaa dhalinyaro badan oo shaqoon inay isbartaan wuxuu keenaa inay siis xilqaanimaa dalkooda kaalintooda uga qaataan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo degmada boondheere ee maamulka oo runtii soo qaban qaabiyey tartankan muhiimka waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mahadceliyo labada koox oo runtii soo bandhigay ciyaar wanaag oo aan oran karo inay ahayd ciyaarihii ugu wanaagsanaa ee aan muddadanba u soo daawash tagaynay annaga maamul gobolkana waxaan aad u mahadsanahay sidii aan yaraas loo dhiirigeliyo loo dhex joogo
lagu dhex jiro ciyaarahoodana loo yimaado inay muhiim noo tahay ay tusayso sidaan u qiimeynayno sidaan u aaminsannahay dhallinyaradeenna mustaqbal wanaagsan mustaqbal ifaya inay ku heli karaan waxay tahay waa barnaamijyada noocan oo kale oo caalamku dhan ay ka daawanayaan magaaladii muqdisho oo horumartay muqdisho cageed isku taagtay muqdisho oo runtii horumar u soo jeesatay waxaan leenahay tusaalaha u noqoto dadka diidan horumarka tusaalaha u noqoto kooxaha argixisada ee raba maalin walba inay dib noo celiyaan tusaalaha u noqoto qof walba oo qaswada ah oo diidan horumarka caasimadda aad iyo aad aan u mahadsantihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guud ahaan daawadayaal intaa ayaan ku soo gabagabaynayaa barnaamijkii aynu kaga hadlaynay horumarka iyo howlaha ay qabtaan maamulka gobolka Banaadir intaa todobaadka xiga aan ku kulmi doono sida iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu